waxaanu nahay hooyga aqoonta maalinlooda qarqabaab la inay geliye laakiin naga ma ahayna magaalada kale la yiri markii dambe wanaay saragnay marka een boona ma cidina kuma haysto because of wax weeyaan madaxweyni jamhuuriyadda Soomaaliland een Muuse Biixi Cabdi uu bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Suulaanyo wuxuu cadeeyay oo uu sheegay iyo muta wuxuu ahaa nin reer burca ah burco ku dhashay oo taawan uu qirayna dad wanaagsan inay burco ku dhasheen laakiin inay boorama aqoonta u soo doonteen muru kama taagnadi marka meerka maantirooda ka khaldantay laakiin markan qabsanay wuxuu yiri idinka ma ahayn aad iyo aad oo maasantiin ee wasiirka uga mahadnaqaya waxaan leeyahay waan ku soo dhawayna mar labaad iyo mar saddexaadba haday gobolkan ugu horeeyay waxaan oran lahaa in gobolada kale lagu xijisiyo hadii aan dhexda ku jirneyna waxay noqonaysaa in jaanis aynu la wadaagnay dalkii kale ee inagu leekoo inaan mid dheeraano oo ay inaga muuqato aqoonta aynu leenahay ee la inagu tilmaamaya yaanay noqonin mid muhiimal gelisa meelaha kale waa in la ogaado hooyga aqoonta meesha uu nayd sida madaxweynayaashu u soo doonteen ee burcay ugu yimaadeen ee meel ka soo yimaadeen waxa la doonayaa inaad muujisaan oo la yiraahdo ninka in initiative ka keenay waa qof boorama wax ku soo dhashay inaa ku soo bartay aad iyo aad salaam alaykum.